gudoomiyaha ismaamulka nairobi johnson sakaja ayaa shaqada maanta si ku meel gaar ah ugu istaajiyey saddex sarkaal tani ayaa timid kadib markii dhismo dhowaan ku dumeeyay deegaanka kasarani ay ku dhinteen saddex ruux saraakiishan ayaa kale ah michal agoya catherin wayrimo iyo bitres kimathi waxaana amarka shaqada loogu istaajiyey uu shaqayni doonaa ilaa iyo inta laga soo gebgabaynayo baaritaanada ka dhanka ah sidoo kale waxaa loo qabtay toban cisho oo ay ugu jawaabi karaan eedeymo loo soo jeediyey mas-uuliyiintan ayaa dowladda hoose ee ismaamulka nairobi u qaabilsanaa ansixinta dhismooyinka iyo dhaqangelinta xeerarka la xiriira waxaana lagu eedeeyey inay dayaaceen in. waajibaadkooda shaqo